la iclaamiyey sanadkan bilowgiisii ilaa sanadkii hore dhammaadkiisii, oo dowladda Soomaaliya ay weliba ka dhigatay maxaa la yiraahdaa mid aad muhiim ugu ah in ay la tacaasho, weli maynan dhammaanin, laakiin alxamdulilaah aad ayay hadda loo soo tubinayaa in ay la ciftay, walow ay jiraan weli dhibaatooyin aad u badan oo gobollada waddanka saameysay, oo dhibaatadaasna weli ay geysanayso dhimasho, xoolo, naf iyo maal. Marka hadda dhowaan waxaa sheegtay in dowladdu ay qorsheynayso in raashin baqaarada ku jiray oo abaartii loogu talagalay xoogeedu u yaraaday in dib dadka aad u gaarsiin doontaan, qorshahaas hadda halkuu marayaa? Aad iyo aad walaal, sax, waxaa jirta deeqo badan oo noogu yimid waddamo badan oo walaalo aan nahay, oo ay ka mid yihiin waddamada Turkey, Indonesia, waddanka Malaysia iyo waddamo kale oo badan oo isugu jira cunnooyin, daawooyin oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed, sidii hadda in badan ay ka daawateen warbaahinta. Waxaa mar dhowna soo gaaray markab weyn ay nagu saaciday hay-adda bisha cas ee Turkiga, markabkaas oo siday macnaha in ka badan 10,000 oo tan oo u badan raashin oo loogu talagalay dadka tabaaleysan ee Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in la gaarsiiyo. Waxaa la sameeyey wasaaraddu iyadoo horkacayso ay la kaashanayso guddiyada gurmadka qaran, dowladda Soomaaliya inteeda kala duwan, in loo sameeyo qaab ama qoondooyin lagu gaarsiiyo dadkaas dhibaataysan sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu Ilaahay raad. Marka hadda raashinka ahaysaan oo kale, tankiisu meequu gaarsiisan yahay? Ilaa iyo wuxuu gaarsiisan yahay 12,800 oo tan qiyaastii, oo laga yaabo inay wax yaray ku zaa'idaan, wax yaray ka naaqusaan. Qaabkee ugu talagasheen marka hadda in lagu wajaho arrintaas? Waxaa loogu talagalay arrintaas in la sameeyo qoondooyin dowlad goboleedyada waddanka oo dhan oo loo qeybiyo raashinkaas, ayagana ay qaataan hormuudka dowlad goboleedyada, maadaama dhibaatada meelaha ugu badan ay ka jiraan gobollada dalka. Gobolladaasna ay leeyihiin maamul dowladeed, maamulkaasna uu xog ogaal u yahay dhibaatada markaas meesha ka jirta. Marka waxaa loogu talagalay in ay ayaga hormuudka qaataan markii ay kala wareegaan dowladda federaalka. Marka hadda ama qorshaha ugu talagasheen in loogu gurmado dadku ay abaartu ay kusii dambeyso, waxaa ugu talagasheen in maamul goboleedyada aad ku wareejisaan? Haa, saas ayaa loogu talagalay in dowlad goboleedyada lagu wareejiyo, dowlad goboleedyadana ay qaataan hormuudka, ayagaa garanaya meelaha ugu badan dhibaatooyinka ay ka jirto. Wasaaradda hadda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka oo aan ka ahay xogeeyo joogto waa wasaarad oo hadda cusub oo dowladda Soomaaliya ay garwaaqsatay in ay aada muhiim u tahay in hadda xaaladan lagu jiro waddanka iyo xaaladaha soo socda in ay ka noqoto hormuud. Laakiin wasaaradda howlaha ugu weyn ay qabanayso waa isku xirka ama coordinationka, iyo in loo sameeyo advocacy, macnaha loo dadaalo dhibaatooyinka waddanka mar walba uu kusoo laalaabanayo si loogu gudbo ama loo helo xal waara oo loogu gudbo dhibaatooyinkan, hadduu Ilaahay iraado. In hal mar ay dhimasho ay bilaabato oo dadku ay dhintaan iyadoo waqti gaab ah ama bannaan lasoo maray oo xoogaa xaaladdu ay degneyd oo abaar badan alashiin roob ay da-een, maxaa isleedahay in hal mar ay dhimasho ay bilaabato gobollada qaar oo kale? Walaal, horta alxamdulilaah dhimashada sidii hore aad ayay hadda ugu fiican tahay, laakiin waa inaan xasuusnaanaa annaga Soomaaliya waxaa ka jirta biyo la-aan aad u baahsan. Biyo la-aantaasna markii la sameeyey daraasooyin badan waxay la xiriirtaa isbeddelka cimilada waddanka ka jira, isbeddelkaas oo sababay in la waayo roobab loogu talagalay xilliyadii ay di'i jireen. Roobabkaasna ay sababeen laba waqti ka hor intii hadda abaarta aysan bilaabanin, aysan u imaanin sidii loogu talagalay, kadibna markaa xoolihii biyihii ay heli lahaayeen iyo dadkii qaas ahaan ku noolaa miyiga iyo dadka baadiyaha ku noolaa iyo weliba dadka tuulooyinka ku noolaa ay heli waayaan markaas biyo ku filan beerahooda inay ku abuurtaan,
noloshooda inay ku maareeyaan iyo xoolahooda inay siiyaan. Taas ayaana sababtay in markii dambe ay gaarto xaalad abaareed, dowladda Soomaaliyana aad ayay u ciilaamisay, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad ayay u ciilaamiyeen in lala tacaalo arrinta. Laakiin muhiimadda la saaro in abaartaas aysan noqonin abaartii 2011-kii oo sababtay ama gaartay heer macluul. Marka annaga ujeedkeena ugu weyn wuxuu ahaa horta marka hore inaysan gaarin heer macluul lagu ekeeyo abaaraha, inkastoo aad ay ugu dhib badneed gobollada qaarkood oo waddanka oo dhan ay wada saameysay. Qiyaastii hadda weliba abaarta waxay kasoo bilaabatay gobollada waqooyi oo marka dambena ay wada saameysay waddankii oo dhan. Waxaan ku qiyaasnay dadka Soomaalida ah maadaama ay ku nool yihiin xoolahoodii 60% ka badan inay xoolihii ay ka dhammaadeen, marka ay jiri weysay nolol markaas maareysa dadka tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda ay ku noolaayeen, ayna sababtay inay ka qaxaan ama magaalooyinka waaweyn inay isugu tagaan ayagoo marka raadinaya hooy iyo wax ay cunaan. Hadda gobolka Galgaduud kale oo dadaa u dhintay sida wararka sheegayaan, Qansax dheer oo kale iyadana waxbaa laga sheegay inay dad u dhinteen. Marka deegaanada marka laga tago meelo kale ma jiraan oo iyagu aad ka waraysaan oo xaaladooda ay adag tahay? Ha, aad iyo aad walaal. Weli xaaladda hadda marka la fiiriyo gobollada, inkastoo abaarta ay wada saameysay, haddana gobollooyin waxaa jira oo abaarta aad u sii saameysay. Waxaa ka mid ah hadda markii koonfurta la fiiriyo kale gobollada oo Bay iyo Bakool aad ayay u saameysay. Hadda roobabkii laga rabay si fiican maysan u di-in hadda gobollada dhex oo kale, hadda Galgaduud oo kale, roobkii la sugayay meelaha qaarkood muusan ka di-in, Hiiraan oo kale maysan la sugayay muusan ka di-in, gobollooyinka hadda Jubbooyinka heerkii la rabay macnaha roobka muusan ka di-in. Hadda waxaan ugu maqaalaa xataa oo mar dhowna soo gaartay in magaalooyin badan ay ka mid yihiin xataa Dhuusamareeb, ay ka mid yihiin Guriceel, Mataban, in ay jiraan xataa maxaa la yiraahdaa waxyaabaha cayayaanka beeraha gala inay xataa beerihii ay galeen oo inta yareed roobkii ay timaaday xataa aysan macnaha aysan u bixin, oo taasna ay sababayso cunno yaraan kasii badan cunno yaraantii hore u jirtay. Marka gobolladii ay abaartu aada uga soo bilaabato kale, marka ay bilaabanaysay oo waqooyiga ilaa bari u badnaa, ayay ka war xaaladahooda? Xaaladahooda ayaga way kasoo reynaysaa. Walow sida hadda aan sheegay xaaladaha miyiga marka la fiiriyo Soomaalida hadda waxay u kala degtaa sidii awal bay u kala degi jirtay magaalooyin, meelo tuulooyin ah iyo meelo miyi ah. Meelaha marka miyiga ah qaarkood sidii la rabay roobka maysan u gaarin. Laakiin hadda marka la fiiriyo gobollooyinka hadda waqooyi galbeed marka la fiiriyo iyo waqooyi bari, xaaladooda way kasoo reynaysaa. Laakiin hadda gobollada dhexe ayaa hadda waxaa jirta roob yaraan oo aan ku filnayn. Roob yaraantaasna waxay aada u saameysay maadaama ay leeyihiin reer guuraa badan. Reer guuraagii markaa inay mar walba meel ay tagaan ayagoo raadinaya markaas biyo iyo cunno. Reer guuraa badan oo gobollada dhexe weliba Galgaduud iyo qeybo ka mid mudug waxay u aadeen ilaa gobolladaas soo dhiisanaag si ay xoolahood u gaaraan. Marka hadda idinku qorsho meelaha qaar way kala daran yihiin dabcan, si hadda aad sheegtay oo gobol Galgaduud kale ugu daran oo abaartu ay xoogaa ay hadda aada ugu dambeysaa. Marka qorshahan aad wax ku gaarsiinaysaan oo kale qaab susi ma u siinaysaan maamul goboleedyadu? Mar walbaba horta baahida jirta ayaa micnaha mar walbaba ay ku salaysan tahay markaas macaawinada la gaarsiin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga hadda waxaan u aragnaa in weli dhibaatooyinka waddanka ay ka wada jiraan. Marka qoondooyin waxaa loo sameeyey yacni laga yaabo in la bedelo, laga yaabo in wax lagu daro, hadba xaaladda markaas jirta lagu saleeyo. Laakiin hadda waxaan ognahay gobollooyinkaas qaarkood inay weli dhibaatooyin badan aad ugu jirto. Laakiin way haboonaa lahayd Soomaa in si loo kala daran yahay dadku wax loo gaarsiiyo, maadaama haddii gobollada qaar roobay heleen oo xitaa hadda tusaale ahaan oo kale Jubbooyinka xildhibaano kasoo noqday deegaanada ama kuwa xildhibaano Jubbaland waxay sheegeen in gobolka Gedo kasoo jeeda in xaaladaha gobolka Gedo kale ay ka daran tahay marka loo eego labada gobol kale Jubbaland ay ka kooban tahay. Marka Gedo kale iyo marka in xoogaa qaab ka duwan sinaan aan loola tacaamulno, hadba gobol walba xaaladiisa uga daran yahay in wax loo siiyo soo kama wanaagsan. Ha, waa saas. Mar walba waa sida. Hadda gobollada ugu badan oo wasaaradda ay booqatay waxaa ka mid ahaa gobollooyinka hadda Gedo, Shabeellada Hoose, Bay, Bakool,
waxa kamid ahaa in wasaaradda ay gaarsiisay gargaar haba iska tar yaraaday magaalooyin hadda aad u badan oo ka soo bilaabatay Kalkacyo, Cadaado, Beledweyne, Hiiraan, afwan Buuleburte, meeshii la yiraahdo Baar Dheere, Baraawe, Waajid, meelo badan ayaa lagu soo sameeyey kormeer iyo cuntooyin la gaarsiiyey. Weliba cuntooyinkaas qaarkood meelaha la gaarsiiyey waa meelo aad u adag in ay gargaar oo u baahan in diyaarado ama helikoptero loo qaato. Meelaha hadda annaga aan leenahayna badanaa dhibaatooyinka aad ugu badan dhibaatooyinkaas waxaa sababa iyada oo aan lahayn wax la yiraahdo access ama in la baxo aan hore laga tagi karin, awood lagu tagi karo inaysan jirin. Meelaha qaarkood waxaan ognahay weli in amni daraaddiis weli micnaha geergo'an oo kale ay tahay. Haddii oo markaas raashin badan la geynayo kale, markaas ay u baahan tahay xataa cudud weyn oo amni in loo isticmaalo. Laakiin mararka qaarkiis waxyaabaha degdega ah lagu gaarsiiyo diyaarado. Hadda ka wasaarad ahaan ilaa iyo 120 metric ton ayaa hadda la gaarsiiyey meelahaas hadda kuu sheegay oo loo isticmaalay ama helikoptero ama diyaarado yaryar. Meelahaas hadda sida aan kuu sheegay waxaa kamid ah Cadaado, waxaa kamid ah Buuleburte, waxaa kamid ah Baraawe, waxaa kamid ah Baar Dheere, waxaa kamid ah Baydhowa iyo magaalooyin kale oo yaryar. Marka laga yimaado in raashinkan tirada badan hadda ah haysaan oo kale, waxa dhaqaale ma jiraan oo aad haysaan oo cash ah? Aad ayay u dhib badan tahay. Annaga wasaarad ahaan hadda budget oo logistics ah oo loogu talagalay arrimahaas in lagu gaarsiiyo dadkaas waa yar tahay. Laakiin waxaan la tashanaynaa hay-adaha kale ee dowliga ah, dowlad goboleedyada laftooda, si markaas loo helo yani qaab lagu gaarsiiyo. Laakiin muhiimadda oo hadda ugu weyn waxay tahay in raashinkaas la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan sida ugu dhaqsiyaha badan uguna fudud. Markaas wax dhaqaale ma haysaan oo lacag caadi ah? May wax dhaqaale ah oo toos ah oo annagaan u hayna ma jirto. Hadda leedihiin 1,000,000 ama 500,000 ama waxuun baahaynaa oo sida raashinka u haysaan oo kale ma jirto? Maya wax oo annaga budget ah oo kaash annaga aan hayna ma jirto. Laakiin sida aan kuu sheegay waxaan la kaashan doonaa wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee khusayso. Okay, aad umahadsan tahay arrinta ku saabsan. Marka maamul goboleedyada hadda uu sheegay oo kale in gurmadkii wasaaradda ay sheegtay dhowaan aad ku dhawaaqday inaad gaarsiinaysaan inaysan weli soo gaarin, goorma isleedihiin hadda guddiyada gurmadka abaaruhu ay leeyihiin maamul goboleedyada inaad ku wareejisaan waxa u haysaan ama qoraal wax loo awoodo? Ha, walaal qoondadii waaba la sameeyaba. Marka hadda waxaa hartay farsamooyinka kale oo yaryaraa oo lagu sameyn lahaa arrimahaas iyo dadkii wakiilada ah oo hadda wada jooga magaalada Muqdisho oo la rabo inay arrintaas wakiil ugu noqdaan dowlad goboleedyada, ayagoo markaas kala wareegaya dowladda dhexe ama dowladda federaalka. Wasaaradda gargaarkana qaadaysa mas-uuliyadda deegaanadaas lagu gaarsiiyo koonfurgada kale badan in Baydhabo la gaarsiiyo, Cadaado in Galmudug la geeyo, mise Muqdisho kula wareejinaysa? Maya wasaaradda gargaarka iyada waxay leedahay isku xirka guud, laakiin gaarsiinta meeshaas iyo dabagelidda iyo howlahaas kale wasaaraddu waxay leedahay macnaha guud ahaan inay la socoto arrintaas. Laakiin wasaarada kala kala kaashanaysaan? Waa gartay. Marka cabsida aad ka qabtaan oo kale in arrintan ay sii xoogaysato ama ay dad tira intaa ka badan ay usii dhintaan ka war? Wallaahi horta nasiib darro, sida hadda aan ku hayno xogta rasmiga ah oo ku aadan roobabka, waxaan hadda la qiyaasayaa ilaa xataa 10 sano oo soo socota in guud ahaan bariga Afrika inaysan heli doonin biyihii ku filnaa ama roobabka ku filnaa oo lagu tabacan jiray beeraha. Marka hadda dowladda Soomaaliya kolley waxay ka tashanaysaa qaabkii looga hortegi lahaa arrimahaas hadda badan aad u soo socda. Haddii ay noqon lahayd in nolosha la bedelo ama haddii ay noqon lahayd in laga hortago hadda arrimahaasi aysan u dhicin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa jirta in hadda markii la fiiriyo qiyaastii 18 bil kasta, 2 sano ka yar markii kastaba in ay dhacdo abaar xadidan ama gobolooyin ku eg, 5 sanana markii la gaaro in ay dhacdo mar kasta abaar aad u baahan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin kabaaran degid aad u weyn. Hadda waxaad la socotaan in nuska nus qiyaasta hadda Soomaaliya lagu qiyaaso ilaa iyo 6 milyan oo qof
in ay maaragtay ay dhibaatooyinkan ay saameeyeen 3 milyan oo kamid ahna inay u sii saameeyeen bas zaaid ah ay macluul ay ku dhawaayeen een waxaan ognahay kala hadda een een maxaa la yiraahdaa illa iyo dhor iyo 40,000 oo case oo wax loo yiraahdo shuban biyoodka ah in yaani in inay jireen bilihii la soo dhaafay oo waliba een in ka badan 700,800 oo qof ay arrimahaas ay u dhinteen nasiib darro waxaa jira 10,000 oo case in ka badan oo wax la yiraahdo jadeecada oo ayada laftigeeda ka dilaacay waliba jadeecada waxay aad ugu badneyd gobollada maanta hadda hadda ka dhawaajinayso Galgaduud iyo Hiiraan oo dhibaatooyinkaas ilaa iyo Banaadir xataa ay ku jiraan dhibaatooyinkaas oo dhan waxay isla xiriiraan dhibaatooyinka hadda abaarta nafaqa darrada waxaan ognahay hadda ilmo badan oo 500 oo kun oo mataqaana oo caruur Soomaaliyeed ah inay ku jiraan xaalad aad u degdeg ah laakiin waxaan kaloo ognahay tiro intaa la mid ah in la gaarsiiyey gargaar degdeg ah ama haddii ay noqon lahayd maxaa la yiraahdaa caruurta micnaha la siiyo nafaqada yar ama vaccination yar la siiyo laakiin isku soo duuduub xaalad adag ayaa weli lagu jiraa xaaladda Soomaaliyana weli abaaraheeda ma dhammaanin waxayna u baahan tahay in aad looga maaragtay taxadiro hadda ma aha sanadada soo socda ilaa 10 sano ilaa 15 sano soo socota hadii ilaahay raaco marka arrintaasna u diyaarsantiin in aad si ula falgal leedeen ka wasaarad ahaan in qorshe cad aad ka diyaarisaan arrintaas si abaarta soo noqonaysa xataa ugu yaraan aad iyo aad aad iyo aad walaal waxaa ogtahay waddanka wuxuu isaga jiraa horta xaalad degdeg ah oo bini'aadamnimo marka la fiiriyo qiyaastii 11 maxaa la yiraahdaa 100% Soomaaliya waa dad barakacyaal ah oo waddanka ku barakacsan dhibaatada hadda ka dhacday abaarahan waxay sababeen ilaa iyo 500 oo kun ama half a million ka badan ilaa dadka qaar waxay gaarsiinayaan xataa 700,800 oo kun in ay kusoo qaxeen magaalooyinka hadda waaweyn magaalada hadda Muqdisho kale ilaa 200,000 oo qof ayaa dib u timid oo ugu soo qaxday sidii abaarihii hadda u bilaabeen marka xaaladdaas guud ayada oo jirto dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa qorshe aad u weyn qorshahaas oo xataa hadda lagu cadeeyey oo qaab ka mid ah qaar ka mid ah lagu cadeeyey qorshaha horumarinta qaranka oo ah in la sameeyo tiir dhan oo ku aadan adkaysiga aafooyinka marka aan leeyahayna waxyaabaha oo ugu waaweyn oo la rabo in kayd loo helo in cunto yaraanta xal loo helo in biyo la'aanta xal loo helo in dib u dejin loo sameeyo dadka soo barakacay soomaalida badanaa dadkeeda wax soo saar kale waxay ku tiirsan yihiin beeraha iyo maxaa la yiraahdaa iyo xoolaha iyo dhaqashadooda in markaas micnaha xoolaha iyo beeraha xataa xal kale loo helo hata xalka hadda loo helo waa inay sugaan roobab iyo waxaas inay sugaan laakiin roobabka hadday yaraadaan maxaa la sameynayaa oo kale for example